waxaanu إلا barqankii ku soo guday jiray xog aruurinta dadka ka soo barakacay magaalada xadaa gobolka Sool anagoo tagnay goobaha la dejiyay dadka barakacayaasha ku dhaqan degmadaan Karabayd ee aanu maanta galin barqankii soo gaaray sidoo kale waxaanu booqnay isbitaalka guud ee degmadu leedahay waa asaguna culays farbadeer saarayay ugu dambeyntii waxaanu hadalkayaga ku soo gabagabeynay ama warbixintay aanu ugu talagalay ama ku urgelida xaaladda ee dadkii ka soo barakacay gobolka Sool iyo xaaladda guud ee gobolka Soolba chief aqil abdulkariim ahmed saleeman mursal marka aqilku wuxuu noo warbixinayaa labada qod kala ah dadkan soo barakacay iyo siday u maareenayaan iyo cidii haatan ay gacan kaga heleen inay dadka wax tarno iyo xaaladda guud ee gobolka Sool bal markii hore xaaladda guud ee dadkan soo barakacay iyo xaaladda duruufaha ay marka ku xeeran iyo marxaladooda meesha ay marayso waxaan soo aragnay dad far badan oo maaragtay meesha dugsiga hoose dhexe ee degmada Karabayr ee maaragtay dhooban qaar banaan jifiyeen qaar 19 qoys 14 qoys oo hal guri wada degan mar aragnay marka dad kale oo xanuunsan baanu soo aragnay oo iyaguna maaragtay deegaanka oo halkaa ka soo barakacay duruufo fara badan baa jiray qaar waxaanu soo aragnay ilmahoodii ayagii kala dhumeen waysa wali ilmika aysan meel ku sheeganaysan aqoon qaybo ka badan familkooda ka mid a iyo ilmahoodiiba marka aqil abdulkariim sidee wala tacaasheen sidee u maaraysheen maxaase gacana oo ay ama degmada Karabayr ka heleen ama dadka aad xiriir kale ama heeladaha noqdeen iyo gobollada iyo maaragtay dadkii ka soo barakacay magaalada La Soconaad ee gobolka Sool meesha xarunta u noqotay weeyaan wareysigoodana dee wariyuhu waa kaas kolba ka warbixiyey ilaa la kulmeen iyo meelaha booqdeen daan oday ahaanana su-aalo ay weydiiyeen hawshayga weydiiyeen marka ugu horeysa laftaydu Karabayrna waa deganahay La Soconaadna waa deganahay laakiin dadka hadda La Soconaad ka yimi waan ahay La Soconaad guri aan deganaa laba xabood baa ku dhacay xabadaha waaweyn qaar gudaha u galeen ismada iyo magaalada badankeena ay ku wada dhaceen guryahooda saxaafadda iyo waxa warbaahintana waa laga daawanayay masaajidada iyo maxadada iyo meelaha isbitaalkii iyo dhimirka iyana waa ku dhaceen xabadihii ay soo ridayeen qolaha ciidankaas Muuse Biixi waxaa tahay warkooda caalamku dee waa duuban yihiin waa lala socdaa caalamku waxba kama qarsoona marka ugu horeysa daan Karabayr maanta aan ku sugannahay Karabayr ilaa maanta dagaaladu bilaabmeen waa meesha ku soo qulqulayay dadkii ka soo barakacay gobolka Sool degmada La Soconaad degmada dadkaas ka barakacay waxaanu ku qiyaas karnaa 260,000 meesha ugu dhow degmada ugu dhow gobolka waa Karabayr weeye oo dadka u noqotay fariisin dadkaas dadkii deegaanka dee waxay u qaban karayeen waxba kamayna ha karan wixii meesha la dejin karayay baadiyo bidi hadday tahay waxba lagama ha karan dhulkii waxbarashadii iyo imtixaanadii socdaan waa la joojiyey waxbarashadii iskuulada dhexe sagadariyadii maxadadii milcaamadihii intiba waa la joojiyey waxaa loo furay dadkii gobolka ka soo qaxay oo nooc walba leh oo dad qaar dhakhaatiirta jiifay qaar qalan qaar kaban qaar waalwaalan wixii ummadda halkaa jirto qof walba wixii ummaddaas baa meeshan ku soo qaxay marka dadka shacabka reer Karabayr waxay qaban karayeen awooddooda waxay dejin karayeen iyo waxay gurman karayeen waxba kale ma aha karan dadka maanta ku sugana 12,000 bay gaarayaan dadkuna xabadu waa ogtiin oo inta maalin yimid waa dhacaysa maalin kasta dad badan baa yana soo qaxay ku soo kordha dad far badanna way dhaafeen gobollada magaalooyin kale u dhaafeen meeshii ay islaayeen ay
حبطة أصلاح إساء إكاقبت بعد الهايين سلقروا ويا قرداء يا بوساسة يا بورتنلا يا دولة الدقان كيتوبية يا ميلا بضان إلا بوه اللي ينتا أود حاسم قالك إلا بوه عم قالك أود حايا أول بضان بالوغوح لوغوح حي أضدك أسوك القحين مركا ميلا بضان اللوغوس وقرمدان ويتران هيدا عالميقا كوا اللوكالكا دقان ندا ضد بدن سوق رمضان بشرة وضد كا سوء عن وحياة كجيسن كرنو جيستي هذا كسوق النادي وشران أما الصومالي هنغطو أما كنو هنغطو أما دكان هذا كحر حيران هنغطو يدنا قرمت كا غيب تعافمات كا يغيره غيبه كلو قرمت كبا يدنا إلى ما هذا إلى ضد كسوق رمضان وانكم ما هنغينا حالات قبل كسول حالات دكت تاعن العالم كله الصعداء وحالات حكم قرصونا إلى حبض ما أنت بلعبت إلى هذا وقت صعدة شلبي بعدي تدو جون المشكلة ده عادي وير كل لوس وقعد ده الشعب وسلاط سبحان الله كل تقدري صحافة العالم هو داونيين ده ومال حبض كت تاعن تهاي هو بيال يبيع أم يو قريه ووينا صعدة عين دكت مركا أنت وقت صعدة بركايا حبضنا وسوس صعدة دجال كنا وسوس صعدة تاسنا سيد العالم وما أدعونيين أما هم مغليين وأساس وحقال بلوغة دي هل وحانا هاد دير نوكسي كورينا متشل وعب من العالم يوم موضوع الله سعودان مركا وحانا كباغنا لأن هاي داد كاس دي قرمت كودة عده روسو قرمتي وقوم هاد نغينا هدي هذا تهي هدي عالم كلا تهي هدي دولة فدرال كتهي ويحي أسو عنده أسو قرمة دي أمر ناوي عيادة عسلاك قاضي إلا قروا لقرر الحمر لقيي دولة فدرال ك معمولة كلا ومضى الصوماليات هذا ويحي هوش أو قرمة دي ويحي كجاء عندنا كقبة تيجا نوام هذا غنم هذا إله باله عندنا بحنو باغنا حبضينا مقالة وصوتين توا لقسي قحيا قرمة كي دتك قحينا توا سيادة يا سنو وصعدة بلام مدن قبل دن مقال ما يحدثي ده دوغان كوس عطيلة ما أنت بقولي لحن كن أقف أتنيو بند ما كوشر ده كلامه وح كوس ضد بدن الصومالية ده قبل أكون فرق كوس وشيرة توبيا ما كوشرة يوم ما كوشرة سوريا ما كوشرة باكستان وما ضد بدن ما كوشرة قبل كن ولا كش غيسن شري يقار سيدو ده مكان صار دور في قحطي كده بركة حك سوق هاي وحنا ده كاس ودم حب هين يدد كده كان كبر مد بوب هين حنا وباقينا عالم ك هذا هي دولة عالم كبا قرمت كودين سيلا من لابان دولة الصومالية فتح الكنا يدنا سيلا من لابتو عد كستو هوشة قرمت كود ستاكتين يدنا وحوي يدنا سيلا من لابتو إسلام نمي الصومالي نهل نمي سو تاكتين يدنا وحلينا يدنا سيلا من لابان قرمت كاس باهيدي ولي ويتاقن تاي داد وحوي مدى عفان تكون قفو شغال وشغين شير وشغالو دي ستاكتي ونوع والباله ومانت وحوي دقو حطوه سقوب حضي مركز شغالها ملي ايغو شغين شير يافرتو كما يرين مركز وحان لان هاي دي هاوشا سو هاوشي ولي ويتاقن تاي قرمت كي على سيلا من لابو قارهان دولد فدرالكا وحوي عالم كينا وقباغضو ميشا الوسو قرمتو يدونا ايوسو قرمتو او سيلا من لابتو عدي كلو هولهان اسو قرمتو يغانا او قارهانيات وحكتهان يهلمان اوسو قرمتو يدونا سيلا من لابتو ويحي ورد السوق المدينة وحنا لله تسعال كل خير لله خير أن يكسيو محن لنا هاي دي عدك استواجب وكوت هاي تدك حبادو يهوبي وكو سعدان ويحي لوغة من كرانو لوغة بتو وانا سلام انا عدك استوانا دقي سنسا غارهانا ورياشا عالك انا وركنا قدو بي راديو درشل ينا وان سلام انا انتا وحن كود دريا ماذا حوينها سمالا مصبيحي oo dagaalka ka wada lasaanood oo amarka isagu bixinayo waxaan maqalay wax yiri madax dhaqameed baan soo diraya taasna waxaan leenahay meel hoobiye ka dhacayo oo dadkii dhaawaciisi iyo meedkiisi waran yahay waxbaad ku socoto musabbihi cid ka aqbalaysa ma jirto erkan soo diraya waxaan leenahay madax dhaqameedka موسلا يواصل درنا ده علماء تهاي يهدي سمة تهاي يهدي عقال تهاي مركب ورسي الله على جب قان لنا ده هو بيكوس عطه وبيوم كوس عطه
oo karayaashu ku socdaan oo bilyo dheeraad ku socdaan oo dhaqtaradii iyo masaajidadii iyo malcaamadii iyo dadkii walba dhaqtaray ku jiraan ku socdaan waxa weey arkaan soo dirana waxaan leenahay taas markii hore waxa ku horeysa Muuse Biixi inuu xabadan uu dadka ku ridayo ka joojiyo inuu ciidamadiisa kala baxo uu ka qaato oo weerarka joojiyo oo umadan waxa suuqaya joojiyo dadkiina waa xusuuqaya biyanbana waa ku ridaya odayaal waa soo diraya iskeel mayso odayaashana waxaan leenahay hadday sima tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday madax dhaqameed kale tahayba war caag wixiina kaga aadana hawsha waxa weeye dee kama idin hadlin beelo ka hadlay way jiraan oo suubcan uga hadlay oo hawsha go'aan ka qaatay sida beesha garxajis oo kale hoteladii iyo gurtinimadii lagu yaqaanay ka qaatay way jiraan beelaha kalena waxaan leenahay ismada waxa weeye meesha dadkan waxa weeye kala guuri maayo waxa weeye ilaahay baa meesha ku wada beeray waxa weeye haddii isku dhammaadaan hanba yar ka dhowey surayn dagaalkaasuna waxa weeye hadduu sii socdo cawaaqixinuu reebaya in la kala go'o oo la kala fogaado oo aan laysi sheegan ayuu sii reebaya waxaan leenahay Muuse Biixiyow xabaddaa jooji oo weerarka jooji oo halkaa hawsha ku eke oo ismada kale garxajis go'aan buu ka qaatay ha ka qaateen Muuse Biixiyow inay amar ku ridaan iyagaa u madaxa waa ismadiisii inay go'aan ku ridaan xabadda inuu joojiyo ciidamadiisa kala baxo deegaanka uu kala baxo baanu ismada leenahay oo ismada go'aan ka leeyihiin taladiilay ay qaataan baan ismadana ugu baaqaynaa dadku hadduu dhammaado oo isku baaba'o oo waxa weeye la isxasuuqo waxa weeye maxaa isugu hadhay dhalashadii meeday islaamnimadii meeday qaraarnimadii meeday ehelnimadii meeday muxuu berri isugu imaanaya dadku waxa weeye wuxuu meesha hadda ku socda waxay noqonaysaa dee waxa weeye inaan falastiin iyo yuhuud la isaga sokayn bay ku socotaa oo wax walba ay kala go'aan ehelinima dham aan jirin islaanima aan jirin darisnima aan jirin taana waxaan u sheedaya maamulka Muuse Biixi isaga hawsha halka ka socota ka mas'uula intaas aan u jeedinayaa in xabadda uu ka joojiyo ummadda qabaayl dadku weeyaan qabiilka hadda kasin iyo reer siyo tashaday waxa weeye inuu joojiyo hadduu joojin waayana wixii meeshay maanta marso wixii ka dambeeya hadday kasii darto ka soo xumaata mas-uuliyaddeeda cidda dagaalka hoggaaminaysa qaadaysa caalamka iyo hadda caalamka xuquuqlisaankuna way daawanayaan waxa weeye waajibkay leeyahayna waa ka gudanayaan intaasaan anigu intaana ku daray asalaamu calaykum waraxmatu llahi wabarakaatu ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad dirayso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso isticmaal adeegyada Salaam Bank